howlka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaalla buu hoole waxaa habeenimadii xalad lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galeen dhisimada deegaanka buu hoole maamulka golaha deegaanka ururka xirfadlayaasha caafimaadka qorbajoog ganacshato iyo weliba bahda ururada haweenka gobolka cayn waxaa sidoo kale xafladan goobjoogkaha ka soo qayb galay guddidii gacanta ku haysay cusbitaalka dhimirka ee buu hoole kaas oo haatan isagu lasoo gabagabeeyey waxaana xaalato si rasmiya cusbitaalkaasi loogu wareejiyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee loo soo gaabiyo Healthy Professional Activities PHA waxaana waraalkaasi uu ka hadlay sheekh cabdulaahi taama haaruun oo ka mid ah guddida isbitaalka dhisasay sheekh cabdiraxiis xaasibatul culajoog iyo weli macaw axmed cali oo isagu ah guddoomiyaha u guddidaasi waxaana ay ka xog warameen dhismihii iyo weliba heerkii ay soo mareen dadka iyagii soo waday hawsha bulshada inaanay gurigaa kalahayd ay ula siman yihiin waxaanu talagalay in aanu marnaayo lagoonnada awoodiilana mooyaayo inaan noo waanin dubax loogu horta dadka xanuunsanayo waxaan leenahay walaalayaal dadkaas waa dad inaga naga dhashay waxaan leenahay dad kasta waxaan leenahay anagu waxaan insha allahu dhismahaas aanta xulasooda waxaanusoo deegaanka reebuu hoode kadibintaydu waxay ka bilaabmaysaa cusbitaalka iyo qaybihiisa cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb ragga iyo qayb dumara iyo qayb shaqada iyo shaqaalaha ah oo loogu talagalay shaqaalaha iyo shaqada shikada berkada maaragtay taangiyo meesha saaran deer guriga ku wareegsan intaas waa dhulka dhisan dhulka waxaa banaanka ka ah oo dhismaha banaanka ka ah dhul banaan oo labada dhinac ka xiga wadooyin waaweyn ee dhinacyada ka mara dhulka banaan labo qaybood buu qaybsan yahay qaybna waa 15 bolood iyo wadooyinkiisa qaybna waa 5 bolood iyo wadooyinkiisa dhulkaasi wuxuu leeyahay oo kale dhul weyn cusbitaalku leeyahay wado weyn oo wajahada ka marta sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay dr maxamed cabdi faarax quudus iyo dr aadan axmed daahir oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay xaaladda dhimirka guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha caafimaadka dr maxamed cabdi ismaaciil dr shiine iyo weli mas-uuliyiin kale garaad cabdirasaaq garaasoofo duraal ayaa isnaalka ka hadlay waxaana u mahad celiyey guddidii soo waday cusbitaalka dhimirka sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyagu la wareegay cusbitaalka dhimirka ee buu hoole kusoo dhawaada mar labaad xafladda waxaan bushaaro idin siinaynaa insha allah inaana wax shakiga ka qabin cusbitaalka mentalka ee buu hoole ama dhimirka ee buu hoole in sida aanu rajaynayno inay wax iska bedeli karaan waxaanu rajaynaynaa inaanu ka hirgelino shaqada cusbitaalka oo yeelan doonta qaybta jiifka oo qofka bukaanka ee jiifa uu ka heli doono xanaanayn daawo cusbitaalka maskaxda waxa loo yahay subxaana watacaala xanuunada xiriirhay qoltan baladeedeeda waxay la mugayeen xanuunka maskaxdu maa sinanan u haysano maa qofku ina mucaad maqan maa qofku ina bushay ka tagayay maa ina tuunsiyayo marabaad inaan dhigno waddigii waktiga intaa ay ku soo bixiyey ee sida dowladda wanaagsan nolosha xuluuban ee lagu hindoonaya hawshaasi way naga dhammaatay annaga maanta ugu taagan tahay ee kaalaya ku soo warooda shaqadiina hadii ka soo wada qaabkaas loola macaamilo markii dambena heshiiska meesha ka dhacayna heshiis maahan annaga loo dhexeeya ee waa heshiisiis afgarad baa lagaayo waa wax beri ka maalin noqon kara marja loo noqdo wixii ka yimaada ee muhiim bini-aadam baa lahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa allah subxaana watacaala mahadcelinta allah kadib waxaan u mahadcelinayaa xubnaha weliga busayay muddada dheer ee sanawaadka ee halkan soo gaadhsiiyey ee qiimaha faraha badan ee halkan laga sharxay u yeelay ee kaydka u sameeyey ee ku wareejiyey dad runtii ay ka muuqato sharaf iyo ammaanad iyo waxgabad laga sameeyey ugu
dhammaantii waxaa halkaa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey macaawu axmed cali oo ah gudoomiyihii gudoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee buu hoodle waxaana xafladdan ay ku soo dhammaatay qaabkii loogu talagalay waa cali cismaan isfacaal dhagjar wareeg telefishanka caalamiga ee somali news magaalada buu hoodle